Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war saxaafadeed ka soo saaray dadkii laga soo musaafuriyay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Soomaaliland. Kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayay ku sheegeen in dhibaatada loo geystay shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada, loona baahan yahay sidoo kale in shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda aysan ka bixinin jawaab la mid ah midaasi. Dhinaca kale, ururada ayaa sheegay in baaritaano lagu sameynayo dhibaatada lagu sameeyay dadkaasi Soomaaliyeed ee deganaa deegaanada Lascaanood ee gobolka Sool. Waa wax aada loogu xumaado in dad rayid ah lagu beegsado heyb iyadoo aan loo eegin sharciga, islamarkaana aanan loo aabo yeelin caruur, waayeel iyo haween. Waana mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaaliyeed, taariikh badanna ku reebi doonto shacabka Soomaaliyeed. Dalada bulshada rayidka waxay ku tilmaamaysaa falkii ka dhacay deegaanka Lascaanood inuusan lahayn wax qiil ah oo sababi kara in dad rayid ah oo isugu jira caruur, waayeel iyo dumar si lama filaan ah guryihii ay deganaayeen iyo hantidoodii looga soo musaafuriyo. Waana mid ka soo horjeeda dhaqanka Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Dalada bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in falkii ka dhacay Lascaanood uu ahaa mid xadgudub ku ah xuquuqda bini'aadamka, waxayna soo jeedinaysaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo falkaas cidii ka dambeysanay sharciga lasoo hor istaago. Dalada bulshada rayidka ee Soonsa waxa ay soo jeedinaysaa in aan falcelin qalad ah looga jawaabin falkaas, waxayna ugu baaqaysaa dowladda federaalka in gurmad heer qaran ah oo degdeg ah loo fidiyo dadkaas dhibaatada kasoo gaartay deegaanka Lascaanood. Dalada bulshada rayidka waxay kaloo ugu baaqaysaa cuqaasha salaadiinta waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii falka noocaas oo kale ah uu loogu hortegi lahaa dalkana dib ugu soo laaban lahayn. Wabillaahi tawfiiq, aad u mahadsantiin. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.